dhageystow ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka kusoo dhawaada warka duurnimo calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaabo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo isniin ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah abdirahmaan abdi shakur warsame oo dhulka la jaray damaca madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo isla markaasina waxa uu doonayaa inuu doorasho boobo ama qori caaradiisa oo ku qabsado dalka abdirahmaan abdi shakur warsame ayaa yiri farmaajo isagoo aan afka kala qaadin ayaa rag ka soo horeeya u doodayaan iyagoo leh kow looma baahna in laga hadlo muddo xileedka dhammaaday ee baarlamaanka iyo madaxweyne farmaajo laba maxaa looga baahan yahay in laga hadlo weerarkii habeenkii iyo subixii 19kii febraayo dhacay saddex looma baahna in midowga musharaxiinta iyo wakiilada somalilan doodooda ay qabaan laga dhagaysto in ay ka soo qayb galaan shirka afisyone afar looma baahna in dammaanad la helo fulinta heshiiskaasi taas oo macnaheeda tahay farmaajo afkiisa ayuu haystaa laakiin dad kale ayaa u hadlaya isla markaasina waxa ay doonayaan inaan shirka afisyone oo maanta hakad ku jiro inaan lagu soo qaadin weerarkii 19kii febraayo lagu qaaday midowga musharaxiinta mucaaradka iyo dad bannaan baxayay sidoo kale inaysan ka soo qayb galin shirka madasha badbaado qaran gebi ahaanba dad ayaa u hadlaya taasoo ka dhigan in la galo doorasho uu farmaajo musharaxiinta la tartamaysa weerari karo xildhibaanka uu diidan yahay baarlamaanka ka xiran karo madaxweyne dowlad goboleed uusan muqdisho si nabad ahi musharaxii uu doono ugu ololayn karin cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa yidhi waxaana la kala dooran siinayaa muddo kororsi mise doorasho qorayga caaradiis ahi laakiin taasi laga yeeli maayo si kastaba ha ahaatee damaca madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa la sheegayaa haddii shirka afisyone mar kale laysugu soo laabto in uu doonayo inuu shirkaasi majaxaabiyo si halkaasi lagu kala tago kadibna uu ku dhawaaqo muddo kororsi culus sidaasina uu doorasho boob ahay asiga ku qabsado dhinaca kale madaxweynaha galmudug oo shalay maqribkii ka baaqday inuu tago magaalada dhuusamareeb kadib markii ay habeen noqotay dhuusamareeb ayuu waxa uu tagayaa in 45 cisho ka hor inuu tago dhuusamareeb maadaama dastuurka uu qorayo in 45 cisho ka badan uu madaxweynaha ka maqnaan karin deegaanada galmudug qoorqoor ayaa maanta tagaya magaalada dhuusamareeb maadaama ay ka dhammaatay muddo 45 cisho aheyd ee dastuurka galmudug uu ogolaanayo in madaxweynaha uu ka maqnaan karo deegaanadaasi safarka madaxweyne qoorqoor uu maanta ku tagaya dhuusamareeb ayaa ku qotoma keliya inuu soo qaato ogolaasho wakhti kale oo deegaanka uu ka maqnaan karo maadaama 45 cisho ee kaga dhuntay filla soomaaliya islamarkaasina uu noqday ninka u adeega farmaajo dad u badan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan galmudug ayaa shalay soo xaadiray garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamareeb si loo soo dhaweeyo qoorqoor balse gabaldhicii shalay maqribkii lagu wargeliyey inuusan ka soo degaynin halkaasi xildhibaanada qaar ayaana durba bilaabay guux siyaasadeed maadaama 45 cisho ee dastuurka ogolaanayo in madaxweynuhu ka maqnaado deegaanka oo ay xali ku eg tahay madaxweynaha marka uu tago galmudug waxaa la rajaynayaa inuu dib ugu soo laabto magaalada muqdisho hal mar oo lugtu soo dhigo garoonka iyo madaxtooyada kadibna oo dib u soo laabto shirkii hordhaca u ahaa shirweynaha xalka looga gaarayo khilaafka doorashada ee 2 maalmood lasoo dhaafay afisyone ugu socday hogaamiyaasha soomaaliya ayaa maanta oo isniin ahi hakad ku jiro waxaa la qorsheeyey shirka in laga nasto maanta oo isniin ah isla markaasina madaxdu ay sameeyaan la tashiyo la xiriira qodobadii la isku mari waayey si maalinta xiga ee talaadada ahi loo sii anbaqaado wadahadallada loogu gogol xaarayo shirka guud si kastaba ha ahaatee axmed qoorqoor oo ku fashilmay galmudug ayaa waxa uu iska joogaa 45 cisho filla soomaaliya asigoona hayaraac u noqday ama jeebka ugu jiro madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo dhinaca kale puntland oo sheegtay in ay dishay 24 xubnood oo ka tirsan ururka daacish howlgal qaatay 48 saacadood ay ciidamada amniga puntland ee loo yaqaano b s f ku qaadeen deegaanada baraagaha madax madoobe ee buuraha cali miskaad ee ka tirsan gobolka bari ayaa lagu beegsaday goob ay daacishta ku sugnaayeen ciidanka ammaanka maamulka puntland ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 24 xubnood oo ka tirsan ururkaasi waxaa kale oo gebi ahaanba ay ciidamada b s f burburiyeen xaruntii ay daacish halkaasi ku lahaayeen oo ay ku kaydsanaayeen sahay iyo saanad badan oo ay daacishta lahayd isla mar ahaantaana waxay ciidamadu gubeen 2 gaari oo ay ku xireen qaraxyo intii howlgalkani socday waxaa jiray khasaare aad u kooban oo ka soo gaaray ciidamada b s f sida uu sheegay taliyaha ciidanka puntland si kastaba ha ahaatee daacishta ayaa halkaas lagu xasuuqay fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media
xog xasaasi ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu Farmaajo ugu talagalay inuu dilo asiga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Ahmed wareysi kulul ayuu waxa uu siiyay raadiyo kulmiye waxa uu sheegay in shirka ka socda afisiyone oo shalay galay wajigiisa labaad maanta nasiina la aaday inuu san fashilin madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale ah gudoomiyaha xisbiga midowga nabadda iyo horumarinta qaybna ka ah madasha badbaado qaran ayaa madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ugu digay inuu fashil u horseedo shirka afisiyone oo iminka shalay ku soo idlaaday wajigiisii labaad Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyntii sheegay in xilligan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday uu haysto fursad uu ku xalin karo khilaafka doorashada oo kala dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka biyo diidan hannaanka doorashada ee gadaalka riixaysa dowladda federaalka Soomaaliya mar wax laga weydiiyey weerarkii 19 waxa uu yiri maxay kula tahadiga waxa uu yiri Farmaajo waxa uu ugu talagalay 19kii Febraayo inuu si toos ah u qaarijiyo aniga iyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Siiq Axmed hase ahaatee Allah ayaa naga badbaadiyay waxa uu carabka ku adkeeyay haddii uu maanta rabo Farmaajo inuu heshiis la gaaro madaxda dowlad goboleedada ee diidan si doorasho loo aado uu haysto fursad uu kula heshiin karo inta aysan wax walba gacmihiisa ka bixin waxaa leenahay madaxweynow maanta weli talo kugu sugan tahay eeyaysan dhaafin teendhada afisiyone berri kambala jabuuti iyo addis ababa ha ka jirin oo meel kale ha ka jirin ayuu yiri xasan sheekh maxamuud oo tala siiyey madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo madaxweynihii hore ee dalka ayaa ka digay in xaalka maanta taagan teendhada afisiyone oo ay ku wada shirsan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo maanta nasiina lagu jiro isniin ahi ayaa laga doonayaa shirkaasi natiijo fiican laga gaaro madaxweynaha waqtigiisa dhamaadana uu tanaasul xoogan sameeyo maanta oo isniin ah ayaa waxaa la yiri la tashiyo ayay ku kala maqan yihiin xubnihii halkaasi ku shirsanaa hadalkan ayaa imaanaya xilli shalay wajigii labaad oo laysku mari waayay shirka afisiyone hase ahaatee maanta oo isniin ahi la kala aaday la tashiyo waxaana la filayaa in mar kale la isku soo laabto waxaa ka mid ahi gobolka Banaadir oo halkaas iska dhex jooga oo matalaya Cumar Finish wadahadallada ka socda teendhada afisiyone oo shalay noqday maalintiisii labaad ayaa hordhac u ah shirka guud ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo haddii la isku fahmo shirkaasi suuragelin kara in heshiis laga gaaro dalkana doorasho uu aado dhinaca kale wasiir khaliif cumar iyo ambaasador maxmed oo arrin muhiim ahay ka wada hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka soomaaliya xildhibaan khaliif cabdi cumar iyo danjiraha dowladda aan walaalaha nahay ee turkiga u jooga soomaaliya ambaasador maxmed ayaa kulan shaqo ku yeeshay xarunta safaaradda ee muqdisho kulankan waxaa labada mas-uul ku wehelinayay safiirku xigeenka ismaaciil emre iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda ganacsiga warshadaha waxaana diiradda lagu saaray dardargelinta dhammaystirka heshiiska ganacsi ee hindisihiisu soo bilaabmay 2018kii heshiiska iskaashiga ee ganacsiga iyo dhaqaalaha ee teba oo ay ka wada xaajoonayaan turkiga iyo soomaaliya ayaa dardargelintiisa waxaa u idman wasaaradaha dhaqaale ee dalka oo ay horkacayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha hoggaaminayso wasiir khaliif ayaa dowladda turkiga ku ammaanay dowrka wanaagsan ay ka qaataan soo kabashada dhaqaalaha soomaaliya isaga oo xusay in soomaali badan kalsooni ay heleen darteed ku degeen dalka turkiga oo aragtiyo ganacsi ay ka hirgeliyeen halkaasi dhinaca kale wasaaradda caafimaadka dowladda soomaaliya ayaa faahfaahisay tiradii ugu dambeysay ee uu haleelay cudurka caabuqa soomaaliya tirada 24 saac ugu dambeysay ayaa waxaa laga baaray 1076 qofood waxaa laga helay 106 qofood somaliland 7 qofood ayaa laga helay puntland 6 qofood jubbaland 9 qofood banaadir 8 qofood hirshabeelle 7 qofood koonfur galbeed 4 qofood galmudug 2 qofood ayaa laga helay waxaa rag ah 108 qofood waxaa dumar ah 102 ruux waxaa dhimatay 11 qofood Soomaaliland 6 qof ayaa ku dhimatay Puntland 3 ayaa ku dhimatay Banaadir 2 ayaa ku dhimatay waxaa bogsatay 65 qofood guud ahaan dhimashada dalka waxaa uu marayaa 19,507 qofood waxaana laga helay tirada guud ee dalka 11,783 qofood calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid